Warka Al-Shabaab ayaa sheegay in ay dagaal kula wareegeen deegaanka Barsanguni oo ay ku soo qaadeen saakay dagaal culus. Warbaahinta Al-Shabaab taageerta ayaa lagu qoray in dagaal culus kadib ay ciidamada Al-Shabaab la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Barsanguni, isla markaana ay dib uga baxeen ciidamadii Jubbaland iyo kuwii dowladda oo isgarabsanayay. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ayaa sheegay in ay iska difaaceen dagaal yahanadii Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday, isla markaana hadda ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland oo isgarabsanaya. Xoogag hubeysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saakay waaberigii waxa ay weerar saf ballaaran ay ku soo qaadeen deegaanka Barsanguni oo ku yaalla duleedka magaalada Kismaayo, halkaas oo ay bar ciidan ku leeyihiin ciidamo isugu jira kuwa dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo halkaasi ku sugnaa. Idaacadda Afka Al-Shabaab ku hadasho ayaa sheegtay in Barsanguni lagu qaaday weerar lagu daahfuray qarax jugtiisa si weyn looga maqlay nawaaxiga Barsanguni, waxaana xigay dagaal toosa oo dhex maray labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya Barsanguni ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadii dowladda iyo kuwii Jubbaland ay dib isaga baxeen deegaankaas, isla markaana haatan ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Mahad Xasan Cabdi Mahad Tawakal, Telefishinka Star, magaalada Muqdisho.